hal qof ayaa ku dhintay khasaare kalena waa uu ka dhashay kadib markii uu saaka subaxnimadii ay miino culus kula kacday xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco mid ka mid ah farsamayaqaanadii iyo baabuur xamuula oo ahayd shirkadda dabka ka bixisa magaalada Burco ee Bedar Electric. miinadan oo ahayd nooca baabuurta ee loo yaqaan anta tangi oo ahayd miino culus ayaa waxa ay baabuurkaasi ka haleeshay bartamaha dugsiga hoose dhexe ee ku yaala koonfurta bari ee magaalada Burco oo ah dugsi loo yaqaan Xaaji Cabdi Saciid, halkaasi oo ay ardaydu dugsigu maanta ay ka maqnayd. miinadan ayaa waxa ay si naxariis la'aan ay u baabiisay Mustafa Yusuf Mire oo ah farsamayaqaan dabka ah oo ka mid ah shirkadaasi Bedar iyo waliba baabuur xamuula isagoo xilligaasi ku guda jiray hawlo dabgelina oo ah dugsiga hoose dhexe oo qayb ka mid ah dhismihiisa gacanta lagu hayay. qaybahan cusub ee dugsigan ayaa hadda bil ka hor waxaa halkaasi dhagax dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaga iyo wafdi culus oo ay goobtaasi miinadu ka kacday ay joogeen muddo 30 daqiiqo ah, halkaasi oo ka mid ahayd goobihii ay gaadiidka madaxweynuhu taagnaayeen kadib markuu xilligaasi uu safar ku yimi magaalada Burco ee gobolka Togdheer. dad goob joogayaal oo xilligaasi ku sugnaa goobta uu shilku ka dhacay ayaa waxay cadeeyeen in horey loo isticmaali jiray goobtaasi, waxaana miinadani halkaasi ay khasaare ka soo gaarsiisay gaadiid kale oo taagnaa goobtaasi iyo dhismaha dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe. taagnidii aan taagnaa gaari keebiya meesha markii hore maray kana uu ka dambeeyo uu ka soo daba laabtay laabadkii ay markaa la kacday kan oo Ilaahay uu qoray markii ay la kacday sidaasaan u eegay gaari halka way ka soo qaaday halkan agtayda ku soo dhacay dhicistii uu ku soo dhacay waan eegnay siigadii baan indhaha iska fiirnay cabaar markaan taagnayn baa ninkuna cirka ka soo dhacay. dadka deegaanka dugsigaasi ayaa waxa ay warbaahinta u cadeeyeen inay halista miinadu ay farabaas ku hayso goobtaasi iyadoo hay'adaha miinasaarka ee Halo Taras iyo kuwa kaleba ay baaritaan hore ugu sameeyeen goobtaasi. sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Cabdiraxmaan, kusimaha duqa Burco Maxamuud Xasan Jaamac, xogayaha fulinta ee dawladda hoose Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Burco oo gaaray maanta goobtaasi ayaa iyaguna tacsi u diray heeladii iyo qaraabadii uu ku geeriyooday marxuum Mustafa Yusuf Mire iyo waliba shirkadda dabka ee Bedar. qaraxan ayaa sida dad xogagaali ay halkaasi u sheegeen warbaahinta ayaa waxa la sheegay inuu noqon doono midkii saddexaad ee goobtaasi oo ah goob deegaan cusub oo koraysa.